كسرتوا هذا بين العصوب اختيار كذي في الجن ما انتوا حكوا بلا ماء سهرة أو قصة صعوتة أيدة سو صباح وحن نوجان نسهرين الصحافة الطحي أيدة نقاد جور ورسنتي أنت وضد كوسي تشتنا مركز أيدة وحس لك أنا تلفون كقبني مركز جور جتكتنا وحرك سلباك وحرن جور جنا أنا عندنا جوجن سو كلنا يدو فرا ما هي سطا سهرة دي وقراعة سا لكن إن لما خلص وين كذي بنو حاوي ما نيدني سوا إسلام تشار كوجو إنك أيدة وطحي وحن كورنا يا مركز أيدة سو طا تلفون كما قبنا سو وانا جور ورسنتي يهونوا إن حس مركز هذا كام قش صبته أيدي وصاحب وحن مودين إني اللي بدو بقول كحرين أو حكود عن سادر تيد زهر وحكون زقلب وين الفرن سو إنه حكورنا يا سك حك سران كوريا وحن سكوت يا نفرة ما رجعت إنه حك سر فرفرة يا ما صبر كريسا كوفي دو ديبي أي موتة دي سنة الباقي كتش بنسا إسلا دقيقة أنا لبض سلامات بقى كصباح حيا وحن نرجع أنا لبض سلامات بقى إني تكين بطة سو كنا موبايل ذي لوين نقطع ما رجع قول قال أنا حكورنا أنا قمر كساهان وحن وصلنا ينبو السيد منا ينبنوت ما طن أنت كلد النجمل هي نمنا صوحة سادر تيد من أوجان وصلنا موبايل ذو قتكنا حرنا يوحم هي من العحمد قبطان تنطقون تينا وحيجي تبيسي كوفية ديدي إيه لنو حنركن إن حناقصو إيد إنك حسن سو جورجنا سيتيان دروهنا إيد وحكون يا محاسة وصميسي سو دكتين أكو جعل مركز كوي ملا نحكون زمي يمت مادي لا وقتين حنوصنا عن بانكو بحنا سادر تبنا سو سمي إن حكلنا حنركن سهرين يا وحس سحب ديد أكورنا سنة ما ماش قدر ما يمني صبت إيد ما ولور سنة وين اللي شو جانا سحب ديد نحكون زا وحم بعد عاي كرمنا حسو ديا إنه يسوق معاملة شركة النقل سو كلنا كبرنا معاملة كشركة واسك دارينيا إنت وحدرنا وحضو بلن قاعدة الشركة دا إن الانترفيو كقاعدة نين عانا أو فوتوغرافرة لكن نينك ما بيجري نيسيد سواء قلنا ميجي سحتا ما قرر نسا حدا يسور كي سبا ما حاصة مين سا لو قد اخصى بنا لوين انترفيو كسامي سا ديك هلا شاقة دا دونو بباعي سا كرم نيسا غميشا دي قليا وحن عاركي نايد نين مروغون سمر كاركتي شاقة دي دين اختر كو جرتو إن يركي دي بنا حاركي نين ايهيدا دو بمانا سو حنا كون سا عمتا دا سان سمي اي اولا صاحبة دي وجي ان نحكون سا نمحن وجي نيكي وستسكابا ميش تشوجي ايدا نحكون نسا عيب ويان اولا دو وجي قصر نوا كود درسا وحن فاهمنا لبض اسلام بود ان كويشيين ان استعليسيان لبض عرور ييدا ويهين سهرني يدو حناقسن بو تيسا كدبنا دروك بعركيسا دروكنو تيسو عمتادو قصو قادو لكن سيدي عادو هيدو يسلينيا وحانا ناركينا مركن اني ميقعيسا صحدا ويرسي كورن سن الدنيس سو نحكونا فاين لما حسوساتي مقعيك صحدا سو حناقسن نو سيتيا حانا ناركينا لبض اسلام اني هلقا اسكسو ايكيان اي لي هين اخوني ميشينيا كابين نمدن السهر او قولي اسكتاكن ايا صاحبة دين ماسي رسو ديرسا وحانا كورنسا نيكي عانقا اي فوتورافر كاه وحان صوها اللي ويلي ساحبين اساقان اينا الله حريرين ايا يدن ابو فرحسا ايدن نحكورنسا نيكي فوتورافر كاه عن كاو أرادينا وان هلاي سو كان حكومة نين كان وان نين لاي عولي مرة بين وجهي سعيتو سو لكن شو قوين كيس تدخل دم بكا هلاي الدنيا تردنا مين عن شايس اللقا سين مجفت لكن مرة بين وجهي سوين كاقاتو وحانا ربين انترفيو لا سمعي شقة دي دانا عن الاليو نين كي إلا ترتمي مركزة كرم لا دحانا لغي ريا شركة دين حكنا وحانا كنا صبح دم مركز سهر سوك عدا إنا مغلسة قيلة دا إسلام دا يتشارك هايين وحانا أغانز إسلام تيني سو دي سيني بسد دي دي جيد كسو دي جسو وحانا كورونا سا ديني سو هور دي جمان سو دي جين كرو مركانا فوليا سيارنا حكومة سالكن سكي جوانا فولي كاق سو دي جيني واني كوري سا جيد كا وحانا لكن مركز او كرتو ييديد يدنيس ايدي اني سلان كتوريان سي او ييران دنيس ويسوغو بدباديو سو نو هو يمنى وحنا اسكو دين بدبادي لكن تقال ببلاوين سي عاد وهي ان يركي دبنا مركو شادو سو دي تشي انيميشن سي تي سو حركنا اني سلان كورفانسو وحنا حركنا نبرينو سو غاديو كديم لينو وي كسو ديغيس وحنا كون سرالي هو منركين اسو نح كورني ادي واخ قراتو ني سامي ايغو فغو سبوتو مركز تن كواركو اي بي سو غادا وانو سي تيغيا انو غوريس كن قنسا ييدو غوري غدا خديدان حركنا اني ايدي دو يمنى سو كديم ناي كورنسو دوين كن اورو قاد usuraari gelinay denis markii ra diitan ayadoo ku qeyn saxna kuna sabaxay imkoro usuraari gelin kadib midowin ka qaansa guriga noo tixa laakiin isagu marabayno arko حق سرنا ويسكو كوريا يلا سلا صوب بحنا وحركة صور وصوري نينك ربتي إن انترفيو قلا سمسو دينيس أيدي نو ودين صور كان كذا كانت يدنا حكونا دينيس وصوره يلا من المركز في هم سنيك دي دي يسو إنه دينيس هي أهل نو وفرحة سا إسلام تنا حوي دينيس دينيس تونال مال دحين دينيس يدنا حكونا زها دينيس تونال بال دحين جرين لا يرانت وصاحب هيدا نه يدنا حفي هم زيرانتي نو حلا نو حصوره كده من صاحب ده بالله الله سو حنا كورنا صور كان هيدا دكتي ويا بالله نينك أنت صور نتي دين إن لبض بلوك دبور ديني وحوي إنك أنت شارك النحي ايدي يقول يقول صاحبك هاين انا ولا غير انت مركز اسلين ترني وحنا ركينا اني صاحبتي كورنيس امك كالي لوكيشن ما قوسو دري على بني سويبي صاحبتي نو وي منسا لينا قالنا وحنا ركينا دنيسي نو تيجي صاحبك وو شيغينا واخ كو دعي ولا حنا قسن يحي ركورادو كوفي دين وي جيبسي سهرنا حكورنا مرك كوبات كوفي تاع قفنو ما ديبي جنس هاد وديبتي انت واخ كو حيت صاص ولا ما واخنا قسنت كوفي دير شنو حكورنا وحيابا كانوا واخنا قسن سيدو غشيكيني صاحبك فهمي سهري اني قف سبيشال تايسغا لكن أنا رمينو شيغو لنا كنا حنركينا سهرين ساحبة التمي وحن كورنا سهري سن وكرن واي سورانتي سمر كنا ركي واي دنيس في حمرو كرنيا إما كنا انترفيو لما سمعين كرو لما نهاد الكري لا يسامح هدان يسامحين نحما سمعين كرو واي يسوى تذكى هدان يسامحين تذكى عن حتى الله هاللين مركا وإنا نحيلا حب وصيرا فضو يسامحو مركا سن انترفيو ولا سمعين شقة دي دوني بتبادي سحب
waxaan in arkayna subax dambeynti soo kacdayna quraac diyaarinayso Denise ayidina u yeeray si koranayso dhamaantiin way nacsuuna wayna la quraacataan islaanta markii timaaday laakiin Denise lama socdo waxaana koranayso guriga kala jooga uu leeyahay sadirtid ma iman karin imika halna halkan baa muu joogin seherna way niyad jabisaa laakiin iyar kadib Denise saaxiibkii ayaa imanaya Denise ma rabo inuu la fadhiisto iyaga laakiin markii arkay saaxiibkii oo la fadhiya iska la fadhiisanaya waxaan arkayna in iska raadicinayso ay ugu koranaysan xadiid baan ku keenay coffee tanka kaljibi dirteed mid kalaan ku keenay suuna coffee tu furay laakiin waxaan arkaynaa tay mid markaa loogu talagalay waxaan ku noqonayaa raali haw markan dalbaday waxay moodayna aanu leeyso dirteed bitam soo direen waxaan wax koranayaa xasuus kastaan leeyay inad burburis badad ka shaqaysa oo nisay tagiya maanta damaanayo niyad jabsanay sahri saaxibada israaxaya laakiin sahri fikir baa ku soo dhacay waxaan oranaysa habka quraata uu ugu saamix karaan boo ila hadli kara waxa weeyaan in saaxiibkeen u dhawaano marka isaguna laga yaabo inuu nala sheekeyo inuu soo dhawaado waxaan tagiyaan meesha leeyahay dini saaxiibkii laakiin markii uu laash arkaan iska dhigayaan in yaaban yihiin meeshii dad la hawi maadeen aanu waxna ku ogeyn isagu laakiin kuma cadeynayo ulaashna waa iska la fariisanaya waana is wareysanaya saahrina waxay oranaysa waxaan rabaa inaan xayisiis magaalada ku sawiro laakiin meel ma garanay soo waxaan kunaan ku caawin kara halkan aad ku sawiri kartaa darabtid iyadii saaxiibadeena aad bay farxayaan in yar kadibna waxaan arkaynaa inuu dani simanayo kadibna saaxiibku wuxuu ku oranayaa saaxilka soo tus waayo waxay rabtay inay xayisiis ku sawirto magaalada si fiican uma kala garanaysa soo yara tus inkasta yaraan halkan ku noolay soo kale saaxiibadeena waxay ku oranaysa waa fursad fiican ay raacaan waana is raacayaan waxaan arkaynaa inuu muuqornayo mootada kor iyadoo ay ka yara baqbaqanayso ka dambeysan ay tageen saaxilka iyadoo sii jeedinaya inuu sawiranka qaadanayo arkaynaa iyaduna sidoo kale ku sii jeesina sawiranka qaadanayso waxaan arkaynaa xoogaha kadibna inay israacayaan si ay u soo wadacasheeyaan meel dheelo kalunka lagu cunayna way tagay laakiin waxaan arkaynaa iyadu inaanay cuni karin si uu ugu qosliyo iyo kadib wax koornaysa ilaa goorma sida adagii la dhaqmaysa aanad rabin inaad ilaadishid si uu wax koornaya anu seeda kulama dhaqmayo iyo wax koornaysa in mar tagna meel saaxilka u dhow oo degan kadibna halkan ku wada hadalno isaguna wuxuu geynay meel aad u qurux badan iyo aad buu geelisaa markay ku tirhaa meesha uu qurux badan tahayna isaguna wuxuu koornaya markaas waxaan jecelay meelaha degan aanay cidna joogin annaga kaska jeceshay inaan dadka ku dhex jirsin markasta inuu wax koornaysa waan ogeynaa meelaha jeceshay sidoo kale xawiidiinsa inuu lixi digaha daawado si wax koornaya kaliya baan fadhiistaa cirkana waan daawadaa laakiin adigu sidoo kale meel kasta cusub ee tagsi dhagax maad ka qaadataa iyaduna waa yaabis markay aragtay inuu xusuusan yahay nolosheeda hore iyo inay jecel yihiin dhagaxaanta ururiso waan ku farxaysaa isaguna wax koornaya wax ka soo dhigay ugu saabsan waa xifdisanay laakiin adigaan xasuusnayn waxaan arkaynaa inay u soo dhawaanayso isaguna uu yaabayo laakiin ay bada ku tuuriso waxaan arkaynaa iyaduna inay ka dib u boodayso labadooduna ay bada ku dhacayaan markaa subax waxaan ku oranayaa fariid mootadeeda fariid imka bad ku dhacay waxaan ku oranayaa maxaad ugu toortay isagoo waxaan ku oranayaa maxaan ugu tooray aniga maxaad igu toortay bada isagoo caraysana way soo raacayaan labadoodu qoyan waxaan ku oranayaa ilaahay ma taqaana adigu markaas isoo dhawaatay dib ay ku dhacday saadirtid iiga fogo waan isay tagaa subaxna ma laakiin waxaan arkaynaa sawiranta waxa la tool ka qaaday isagoo daawanaya waxaan in arkaynaa ulaashiin oo yimanay Denise uu ku oranayaa anuu waxaan jecel sahre saaxiibadeed isagoo waxaan ku oranayaa wax xaribtay samay laakiin aniga iga fogaada dhinac kale waxaan arkaynaa labada islaamood inay balan diyaariyeen oo ilaadeenna wiin ogni labadan inay isjecelin laakiin waa inaynu filin samaynaa si ay goor hore isugu sheegtaan intaan isku xanaaqinaani kala tegin fikradna way ku soo dhacaysaa dhinac kale waxaan arkaynaa sahriyi saaxiibadeenna ulaash meeshiisii inay tegayaan sahrina meel uu Denise ka arkaray fadhiisanaysa laakiin isagumaba soo eegayaba iyar kadibna ulaash baa u imanaya saaxiibadeenna u kaxaysanaya inu keliyeed ba iska fadhiisanaysa waxaana u imanaya laba wiil waxaan isku dayaa inay bartaan ila hadlaan Denisena waxaan arkaynaa inuu arkayo laakiin uma soo dhawaanayo iyar kadibna sahri wax koonaysa labadoodaba waxaa rabtaa inay bartaan soo maaha uga tegi laadeen ina mariyi dibada dibadana way isku raaceen markii dibada u saartan waxaan arkaynaa in qaraacisa labadoodaba ka xoog weyn tahay Denisena dibada u soo baxay sidau uga qabto waxaana soo oranayay kicili laakiin isagaaba ku dhufanaysa in yar kadibna booliska ay imanayaan labadoodaba waa la xidhayaa ulaash iyo sahre saaxiibadeedna waa imanayaan si ay uga soo saaraan jeelka laakiin waxaan ogaanaa labada wiil ee doondoonanaya sahra inay ayooyin kood usoo kireeyeen si isku jeclisiyeen Denisena uu difaaciyo filmaanta u sameeyaan ulaashna ugu qoslaya labada wiilna waa la iska sii deynayaa laakiin sahre iyo Denis habeenka jeelkii ku jirayaan dhinac kalena waxaan arkaynaa Denisena koonaya sahra ood arkaysa markaasan ku arko musiibun baan ku jira feerin laagna waad la dhacday dadana gelinina waa la dagaalamay adiga tarta inuu wax ku oranaysa adiga afaaraha iga soo galay oo riidan waa iska celinlaa ina dibadda usoo saaray cidna uma baahna caawimaadkeeda laakiin adiga isqurqura aniga maxaa markaa dembigii saarisa anuu waxaan isku daynaa ka fogaado habeenkaas oo dhan markay jeel ku jiraan subax dambe way soo baxayaan waxaan arkaynaa inuu koranayso kormootada iyaduna koreyso laakiin sida caadaheedu cabsoonayso isaguna markan uu kasii cabsiinaya xoogna wadayaa inuu wax ku oranaysa jooji jooji laakiin isagu ma joojina waxaan ku oranayaa fuleyad baatay ka dambeysa markuu joojiyana way ku xanaaqaysa waxaan ku oranaysaa fuleyad baanahay sababtoo ah hooyaday aabahayba shil bay ku dhinteen iyagu mootada saaran sida darteed waxaanay ku oranaysaa dad ayay weydiin leed waan ku sheegi lahaa laakiin waxa rabti inay xarabi sitada ogaan igu jeestid isaguna waa u dejinaya waanu raali gelinayaa sidoo kalena waxaan ku oranayaa shaqsiyadaad aad baan la yaabanay qof adag oo dadka iska celin karaatay laakiin haddana mootada ka cabsoonaysa saarin isaga waxa weydiinaysaa mootadiisa muxuusan oo dhan ugu jecel yahay aanu jeclayn cidi taabatana isaguna wax ku oranaya beri aan yarayn aad iga tagtay maad garanaysaa beri aad iga dartay baan suu ibsaday se inagu wada fulna laakiin markay iga tagtay
xasuus baygu noqotay in xaqaan sadan jibi markaa waa caadi sababtoo ah markaa waxaan iska lahaa in xaqaan waxaan arkayna ulaash iyo sahre saaxiibadeed inay u tageen labada islaamood waxaan ku nimaxaan sabab sameysan iyo wax koranayaan Denise iyo sahre markay raayeen aad bay isku jecelayeen si qeyr xada imkana wali way jecel yihiin anaguna waxaan rabnaa in sid hore isku noqdaan iyagoo haldeen waxaan arkayna Denise iyo sahre oo socdo imi waxaan arkayna in ayayoon ko salaamayaan laakiin ulaash u yaabay sida u tageen isoo farxsan yihiin oo xanaad sahre kidibtay waxaan koranaysa maxaa xuur cala farxsan tahay waxba isbedelay lahiido mushayso waxba kidibna xaqoon sa ka wadambaysta waxa qambays bedelan bas kidayn lakin ku xusuusiyo interviewgi adley yelani si tennis am boyna u sheegta am boyna meeshan ka tagnaa way shaqadaadii shaqada kooxdi kula shaqeynayso dhanba ku xiran seerna xaqoon is xadhoobin kool hadlayna aan arkin inta qolkeeda gashay iskiniisan isoo jacayl kooga cusub in yar kidib lakin saaxiibadeed way ku soo noqonaysa waxaan koranaysa maxaa shaqadii ka samaysay karamna way ugu dhiibaysa karmiyaduna isku qeylinayaan waxaan arkin tennis inuu hadalka maqlayo kidibna way imanayaan waxaan koranaynaa israaxno waan israaxayaan meeshii saaxilkaana way tagayaan iyaduna waxaan koranaysa isaga maxaan ku kala tagnay birigi hore isaguna xaqoonaysa sababtoo ah meeshan ku jecelayn labadeen ku kulanno ayaa saaxiibada wada keentay soo kulanna daniga madgeli jirin inkasta oo tiina ku jecelay idna xaqoonaysa weligaa ma sheegan san ku ogaanay inaad jeceshay isaguna wax koornaya laakiin markii aad tagtay maxaa dib ugu soo noqonayday idna xaqoonaysa markii tagni anagoo bilamaqan ayay hooyaday aabahay ba dhinteen anagoon murugaysna mana rabin soo noqdana waxa koornaya anuguna faamiligayga waxaan raacay jermani waana kala tegin hooyaday aabahay saa darteed aan waa iska soo noqday intaa kadibna gurigiisa ayay isku raacayeen iyaduna gurigiisa aad bay weyelisa sidoo kale waxa uu siinaya dhagaxaan ugu soo ururiyey meel kastuu tagana u dhagax uga soo qaadi jiray waayuu ogayn iyadu aad u jeceshay waxaan kuna waxaan sugeyntan ku siinayo idna xogaansa inuu aad u jecel yahay habeenka odhanna wada sheekaysanayaan subaxa dambena waxaan arkaysa isagoo guri samaynaya waxaan koonaysa gurigan maxaa u samaynaysa isaguna wax koonaya waa guri ku qulaateen sameeyey markan jaamacadda dhameeyey waayo waxaan bartay injineer laakiin kuma shaqaysto waxaan koonaya gurigan imi kamana u baahda waayo waxaan rabay inuu faamiliga samaysanayaan kula noolaado idna way farxaysa intaa kadibna dibadda isku raacayaan saarina waxaa weydiinaysa jaysado fara badan baa lagu soo bandhigay caanna waa tahay laakiin maxaad u diidantay inaad magacaaga ama sawirkaaga soo bandhigtay sidoo kale jaysadaadana u qaadatay idna wax koonaya anu caannimo ma rabo laakiin waxaan rabaa shaqadiin dadku jecladaan dadkuna way jecelyihiin jaysadna uma baahnaysaan saa wacdeeyo waxaan arkaynaan inay waqti fiican wada qaadanayaan jacaylka ogna soo celinayaan laakiin yar kadib saaxiibadeed ayaa soo wacaysa waxaana koonaysa kaale marka u tagtana waxaan arkin inay koranayso xayisiiska sameynaysa wiilkii sawir laabo wala laayahay waxaana ogaanaya ninkii la tartamayay karab inuu saa ogaanu sameeyey ninkan uu ka diray ulaashna wax koonaya shaytaan kaskana xalbin helina laakiin denis uu soo dhex gelay waxaan koonaya inaa ku sawiray dad u baahanta qof sawira waad ogteen xariifku ahay idna u mahadcelinaysa laakiin waxa koranaysa ina saa isku dhibtid uma baahnid waxa uu koranaya shardi baan wataa shardigaana waxa weeyaan ninka dharka soo bandhigaya ka sawiraya iyo ka meeshka mas-uulkaana joogaan welibana iyaguna ay saxiixanaan qofna soo bandhigin shaqsiyadiisa dhabta hadday usoo bandhigaan lala xidhayo idna aad bay farxaysaa waana u mahadcelinaysaa maalinta dambena waxaan arkaynaa iyagoo la sawirayo inay aahow imanayso sahre waxaana ka odhanaysaa goorma interviewi ka qaadasa idna wax ka odhanaysaa ma rabo inaan interview ka qaado shaqadana waan iska tegay waa isagaan jecelahay mana rabo inuu dareemo inuu aniga darta interviewga u sameeyey kadibna saaxiibadeed waxa koonaysaa aduu naftaadu keliyad ka fikirsa moogti kooxdha inay kula shaqeynsa la wada eriya dhammaantood marka saa samaysid idna wax koonaysa xal baan helinaa in yar kadibna waxaan arkayna inuu karam imanayo waxaan arkaynaa marka soo imaaday in dad kortooda ku odhanaya denis baad heshay soo maaha warkaa ugu dhow waan soo ogaaday denis waxa ula saaxiibtay si aad interviewga uga qaaday soo maaha kadibna aad shirkadda maamulo ka noqotay denisna waxaan arkayna inuu hadalkaa maqlayo karamna wax koonaa iskaa baro gabadhana la shaqeeya rabta inay ka faa'iidaysato interview ka qaado denisna saara wax koonaa hadalkiisu mar ba laakiin iyadu wax koonaysa waan ku sharaxayaa waxaan u fahmayaa inuu hadalkiisu run yahay waanu xanaaqayaa idna wax koonaysa intaanad xanaaqin hortii dhegayso marka hore waxaan kuugu soo dhawaaday saa darteed laakiin markii dambe inaan ku jecelayn ogaaday waxaana go'ansaday inaan ka fogaado waxa interviewna aanan kaa qaadin saaxiibadiina waad weydiin kartaa imkanka wada hadlayna isaguna wax koodhanaya oreedho waan fahmay waxaa ujeedid xoriyadna waad leedahay waxna kuma weydiinayo interviewgana si aad iga qaado kale waad ku qori kartaa diraaidkiina sawiraantaydana welibana waa isticmaali kartaa laakiin ma rabo inaan mardambe ku arko inana inuu aada u murugaysan yahay gabadha qulaadku jeclaadayna inay been u sheegtay uu ka murugaysan yahay halka ay sahrina ku noqonayso magaaladii gurigeedina tegiso saaxiibadeed markay u timaadaan waxa koranaysa maxaad qabanaysaa sahrina waxay koranaysaa waa inaan qoraa jiraaidkan sababtoo ah kooxdii la shaqeyso dhan waan la wada eriyaa marka koowaad marka labaadna inuu qof fiican yahay iyo inaan rabin qof nu ogaata noloshiisa gaarkaana waa inaan dadka u sheegaa saa darteed waan qoraya waana qoraysaa waqti kadibna waxaan arkaynaa inay sahre aada caan noqonayso markay qortay maqaalada kadib sidoo kalena iyadu maamulaha shirkada noqonaysa halka karamna laga eriyo laakiin ay murugaysantahay flatig saacadoodna ay ooyeyso markay xasuusato denis siday ku kala tegeen halka uu denisnaysna dhinaciisa ka murugoonayo laakiin ulaash baa u imanay waxaan koranaya kac waxaanu murugaana ka bax sidoo kalena waxa uu keenayaa jaraa'idka ee qortay sahri waxaan ku oranayaa akhri laakiin waa u diidayaa in yar kadibna isma adkayn karo waanu akhrinayaa waanu ku helayaa siday uga sheekaysay iyo inaanay sawirkiisa soo qaadanin magiciisa dhabta waxyaabahaasoo dhanna ay ixtiraantay waxaan arkaynaana denisna inay guriga weli ka dhexoyso kadibna saaxiibadeed baa imaanaysa waxaan koranaysa mid loolina caawa xaflad leenay xafladi welibana lagu sheecinaya inaad adugu mas-uul ka noqotay shirkada iyadna wax koranaysa ma rabo inaan tago laakiin qasabi saaxiibadeed ku kaxaynaysa iyadoo xafladda iska fadhido niyo jabsan waxaan arkaynaa denis iyo ulaash inay imanayaan denisna waxaan ahaa fursaddii fiicnaan dadka isku soo bandhigi lahaa sidoo kalena iyadna wax koranaya waan ku jecelay iyadna sidoo kale kana filka ku dhammaanaya ilaawana sida caadahayna inaad sheer garaysaan subscribe dhahaan likna dhahdaan waana inoo maqansoo.
saliidinaa.